مناسبتنا وكقب صمت حرونت وزارة ورفافينتا يا هيد فريتان كحركة تركا حرونت عصب توبركا صحفينتا سوماليلان أقاسمها واحدة وضحريرك وزارة ورفافينتا جامع عادل محمد أيا فافاهينك بحي حرونتن وحرون لهير قليل يمركي ووري سينتي أي سوماليلان جرتي معاد لغو توبرو صحفينتا سوماليلان أو أي دولة دولادي أما الدولية مددا أي سوماليلان جرتي موجرين محد لغو توبرو أما لغو كبو أو لغو كبعيو أقوان تصحافة لكن وحالونا سيبوناقا إن مدحدا إمكا وساردو وفافينتو هقامين إسا أي عرقتدا لي مادين وحييقونا مناسبة حركة ترك حرون تعصوبة توبرك صحفيين تو سوماليلان كهالي وزيرك وزارة وحبراشدة وزيرك وزارة حنانة حولها يهرمرين ترهرميقا وزيرك وزارة هرمرين تماليادة وزيرك حقينك وزارة ورفافينتا وحان إدمان تو ذيك ورمين أهميادة يحرون تنوية لندونتو صحفيين تو سوماليلان إن وحلا برو صحفيين تو باهيوين تردارن كي سهر عيد الله إنه وفلا رنتي سوى يلما وهذا الشيء جرد وحن رجينا يا معد كاسيرو حبنا سوكر دينتونا وحن دياره هاي أنا أهو سيرد حبر الشدة منهج ك يوم معلمين تخدي كام معدها كلو دمبا إلى ذيك الشقي معد كان ما أنت هل كان تعبر ك لقفري أما لفري أنا أدبان بقادين يا وراهم بليين يا وأنا حبني نجد النيد الله بهنا وآدم حط رئيس الصحفيين تينا مارين والبنا ميل بالجارية ميل ونكسب بينو جارني وحيا بقى كلا حفلة ده أنا تقول شو تقدر وحكم ده وزير علي حسن مركي عزومي يجوا حفلة ده كل هو مشغول سنان والبا حبا كفرا وشغوي بان هي لكن كمان عذر دارن كرين sababtoo ah wixii aan hayay iyo wixii asagu igu yeeray tiisan qiimeeyay mar waxaan ku hambalyeynayaa dafurka xarunta tababarka saxafiyiinta halkan aan u fadhino markana waxaan ku hambalyeynayaa bilicda iyo quruxda runtii ka muuqata wasaaradda halkan waxaan imid mudan saawi sii fogeyn mandarkii maalinta ay lahayd iyo kay maanta leedahay aad buu kala duwan yahay sacab sacab loo garaaco الصحفي النمذ وفرسمه وسيد نختارك معلنك حيو باهنت حيكون فرد إذا أبو باهنت علمي يفرسم يو باهنت سيد أودد وحلو باهن يه يقف كسلا الصحفي إنه كتب برية هوش الصحن في النمو أي وحيو هيرك يدون تي درجة يدون تبعاته وحلو باهن جود هامبا وزارة الشغالة بدن بيلا هذا هاي إن علم باريس للسماء يسي الله سوغو قف وربا أقون قف قف وربا أقون تي يتوبرك هو بهاي هاي وحي ما أنت تاني أيكو كتا هاي إن مرحدي شغالها وحي أيكو شغيني الله كياني إن إساقينا لكم عيو أو إستاف ديفولومنت كي إيه ترينين الله سماء يو وحوي شغاليه يو محان قرده ورباهين تاين تيكو جرتين توبر الله سماء يو توبر كصحافة دوامد سيد عادية وحوي waxa la yiraahdo mararka qaar in kasta u baahan hata masuuliyiinta waxa weeye level kasta ahaadaan ama ku jiraa bay u baahan yihiin sababtu waxa weeye qofka masuulkihi warka loo keeno ama xogta uu helo wuxuu u baahan yahay inuu qiimeyn karo xogtaasi iyo credibility-geega iyo qiimaha waxa ay leedahay dabadeedna siduu uga jawaabi lahaa talaabada iyo waxa uu go'aanka ku qaadan lahaa uu ka fikiri lahaa waxa iyaguna dhankooda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta barasaabka gobolka murud jeex gudoomiyaha shaqaalaha dawladda agaasimaha fulinta shaqaalaha dawladda gudoomiye ku xigeenka hay'adda dhawrista tayada Soomaaliland aan yahay dhalinyaradii ugu bilaabay tababarada noocan oo kale ee basic journalism training oo 98 ee ilaa shan sano ku jirnay tababarada ugu hoosa ilaa markii dhamaan soo gaarnay heer professional journalism ka ma aan maartay advanced journalism training oo loo diyaariyay inay noqdaan dad degree ah waxyaabaha aan ku baranay ilaa markii dambe waxa la gaaray intensive journalism ka educational program and educational programs ka informative programs ka ilaa markii field reporting ka marka maanta insha Allah waxaan rajaynayaa inaan riyaashayna inaan best journalism ka oo ah qaabka wararka loo raadiyo news gathering ka qaab loo sameeyo
script writing ka sida qofku wararkiisa soo diyaarsan karo barnaamijyadiisa field reporting qofku inuu goob inta istaago ee dadka ka maqan soo joojin karo goobta diinteena aad inta loogu toobaro oo xaruntu ay soo saarto suxufi ee runtii hadalka marku TV ga soo hor istaago si ajiibo hadla sidoo kale marku wax qorayna qoraalkiisu noqdo qoraal ka muuqda runtii qaybaha kale ee bulshada oo la garan karo qoraalkaas inuu yahay qoraal saxan oo hufan oo runtii qiimo leh oo tabinaya nuxurka runtii markaa madasha laga hadlayo inay yaro dhalaa iska dhergi markuu ka baxay saaqiday dabeedna wuxuu laaba kamaradii iibi markaana maxaad qaban doontaa walba ku noqoy iskuulkii wili laaba kamaradii iibi maxaad ku falaysaa ma wuxuu leeyahay hebel iyo hebel ba kamarad baa loo iibiyo saxafiye noqdeen waxa weeye baasheen horta halkaas ay gasho inaki iskuulka ka dhacuun baa intaanu kamaradu iibinay dabeed aanu saxafi noqo fadeexad bay ku noqotay wasaaraddii iyo warfaafintii iyo askar aan qoraad askar noqon kuuli kaa waxa ka dhow askarinimadee askari noqo in la tayeeyo dadkii halkan ku shaqeynayay marka runtii aad iyo aad bay u fududahay in dee maaragtay xafiisii la sameeyo in la sameeyo in qalab meel la keeno laakiin marka ay ka hadlayso human resource marka laga hadlayo ama dadka in hawl la geliya aad iyo aad bay u dhib badan tahay marka maxadkan waxaan rajaynayaa inuu soo saaro dad tayo leh maxadkan waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay ka dhigo ama santarkan kii noqda qabyada saxaafadeena kii dhammaystira sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta guddoomiyaha telefishinka sahan axmed cabdiraxmaan xeedse heello iyo suxufiyiin ay ka mid yihiin sahra cidla nuur iyo cabdilaahi cumar aadan wayab guddoomiyaha ururka suxufiyiinta somalilan ee soolja anwar cabdiraxmaan oo ka socday soonsaf dadku jiilal buu kala leeyahay oo wuu isdaba socdaa laakiin qofna ma madhna ka u yar ilaa ka u weyn qof walba waxbaa ku duugan in la kala faa'iidaysto oo odayaashii saxaafadda soo maray ee gudka u soo dhigay wax laga faa'iidaystana aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa u bogaadinayaa wasaaradda dhaqaalaha kuma fala dee meesha maxadka oo dhan de kolle xukuumadda markaan dhaqaatina baashaa sara kicino inay si fiican u socoto dee dowladda laga xukuumadda laga rabaa hay-addii ugu ballaadhnayd ee af soomaali dadku hadlaay lahaayeen waa radio hargeysa lama ilaawi karo sare cidlan nuur aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u sheegtay qofka halkan wax ku soo bartaa ummadda meel buu ka galaa qofka wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeya ummadda meel buu ka galaa qofka radio hargeysa ka soo shaqeeya ummadda magaca buu ku yeeshaa marka waxaan leeyahay warbaahintu saab laba afle maaha wariyaha unbaa ama si khaldan oo adeegsan kara ama si kale ama sida wanaagsan oo adeegsan kara taasi waa taa doorka xaruntu waxaan rajaynayaa inuu door rool muhiima ka qaato tababarka warbaahinta meel kastay joogaan khaasatan magaalada hargeysa hadka kaasoo bulshada usoo kordhin doona wax wanaagsan iyo weliba saxaafadda ururada saxaafadda ee hablaha oo aanu ka joognay oo ay yaasmiin imika naga yara maqantayna wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu ku soo daro boorka la sameeyey aad baad mahadsantahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo mucaadkan maanta la furayo runtii ah baahi ay u qabeen saxaafiyiinta somalilan inay helaan aqoon marka laga hadlayo dhibaatooyinka saxaafadda somalilan haysta way tiro badan yihiin aad bay u fara badan yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta somalilan cali xasan maxamed cali mareexaan ayaa isna halkaasi ka hadlay adaan isagu isdhisin meesha joogayo dhisin wax shaqada qaban cid kalena wax tari maayo sidaasaa markaa horta runtii ay tahay quruxdana ilaahayna waa sheegay rasuulkuna waa sheego waa ina llaaha rasuulku wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam ina llaha aljamiil wa yuxibu aljamaal ilahay quruxdu jecel ilaahay waa jamiil jamaalkana uu jecelyahay quruxduna uu jecelyahay marka in la xaragoodo oo meeshaada la qurxiyaa waa diintii waa min asunna xitaa masaajidka ilaahay baa yidhi khuduu siinatakum cinda kulli masjid masaajidka adigoo sidii diig qoyoy oo kale inaad tagto maahay adigoo xaragoonayo macaawis qurux badan iyo dharka ugu qurxaysta waynaad tagtaa marka meeshuna waa indhihii iyo dhegihii dalka waa quruxdii dalka waynay ka muuqataa shaqaalaha oo dhan baan u hambalyeynayaa sida fiican intaan joognay noola shaqeeyeen tiimka iyaga madaxda wasaaradda